dowladaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo shan iyo toban xubnood ka kooban ayaa maanta shir gaar ah ka yeelanaya howlgalka qaramada midoobay ee soomaaliya oo waqtigiisu dhammaanayo bishaan xilli dalka oo isku diyaarinayo doorasho qof iyo cod ah kulanka golaha ammaanka ayaa lagu ansixin doonaa qaraar cusub oo muddo kurin labo sano ah oo lagu samaynayo howlgalka unsum taasoo ka bilaabanaysa bnofmbar ee sanadkadowladda soomaaliya ayaa bishii mey ee sanadkan ka laabatay dalabkeedii ah in la xiho xafiiska unsom iyadoo ogolaatay in guddi wadajir ah loo sameeyo xilliga kala guurka oo lagu bedelayo mid ka, -ka shaqeeya arrimaha gargaarka halkii markii hore -oh siyaasada uu kulug lahaa xafiiska unsom ayaa -xa waxaa labada kunyd oakii asaasay golaha ammaanka ee qaramada midoobay si uu mas-uuliyiinta soomaaliya uga taageero u gudubka dimuquraadiyadda iyo dowlad dhiska kadib in ka badan soddon sano oo dalka ay ka jireen dagaallo sokeeye iyo qallaaso siyaasadeed taliyo markii howlgalkan uu bilowday waxaay gacan ka geysteen hanaanka federaaliynta soomaaliya waxaa kaloo ay kaaliinay ku leeyihiin dowlad dhiska amniga iyo dib u soo kabashada dhaqaalaha soomaaliya ayaa xillhigan ku jirta marxalad siyaasadeed oo adag waxaana laysku hayaa waxkabeddelka dastuurka nuuca doorasho ee la qabanayo sanadka labada kun iyo lix iyo labaatanka waxaa sidoo kale taagan khilaaf culus oo haatan soo shaac baxay kaasoo bannaanka ugu soo bixiyey intii uu socday shirka gulaha wadatashiga qaranka maadaamaay ka baxday jubbaland horey waxaa u maqneed puntland oo gabyahaan xiriirkii iyo wadashaqayntii u jartay dowladda dhexe ee soomaaliya si kastabaa lama oga siday wax noqon doonaan waxaase laga warsugayaa natiijada kasoo baxda shirka golaha wadatashiga qaranka ooay isugu soo hareen dowladda federaalk iyo saddex maamul goboleed oo kale ah koonfur galbeed galmudug iyo hirshabeelle kaasoo weli kasii socanaya muqdisho gaar ahaan xarunta madaxtooyada soomaaliya habka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil guruub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada